bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabaday kulan wacano wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan kuna soo dhawaada warxiidalka gudihiisaiyo dibaddiisaba naga soo gaadhay ood ka daawanaysaan telebishka madaxa bannaan ee badda cas 24 tv xarjiso guud ee magaalada hargeysa warkani haddii alla wada loo ogolaado waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah sid maxamed abukre qodobada wararkan idin inoogu door karoona waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada jamhuuriyadda somalilan ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta shaqaalaha adduunka wiil ka soo jeeda magaalada burco ayaa hindisay gaadhi ku shaqayn doona tamarta cadceeda guddoomiyaha ururka timajarista jamhuuriyadda somalilan ayaa si weyn uga soo hor jeestay maalinta shaqaalaha adduunka ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee wicid ayaa tacsi tiiraanya loogu diray ehelkii iyo qaraabadii qoyskii oo xalay daadka ku qaaday magaalada hargeysa madaxweynaha dalkaasi maraykanka donald trump ayaa dib u dhigay cashuur uu ku soo rogi doono waddamada midowda yurub daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudano intaasi waa qaar ka mid oo qodobada wararka dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba aanu idinka hayno haatana u diyaar garoobo qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan